saaka waxa idin ka warhaysaan in uu mudaaharaad dhacay waa mudaaharaad ka soo horjeeda dhammaan sharciyada dalka lagu maamulayo. Waa mudaaharaad mas-uuliyiintii hoggaaminaysay ee xisbiga ucid ahaa, xisbiga wadani ahaa, musharaxii madaxweynaha iyo guddoomiyihii xisbiga iyo mas-uuliyiinta kale la socotay ba loola jeedo marka ugu horreysa in Soomaaliland degganaansha la'aani ay ka dhacdo, in bulshada caalamka loo muujiyo in dalka Soomaaliland uu galay xaalad qalalaaso. Bulshada reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa sidii aan hore u sheegnay codsigoodii hore ee mudaaharaadka ee anigu aan ka hadlay labada jeer ee dokumentkiisii iyo wixiisii oo dhan aanu soo bandhignay waxa uu ahaa qoraal ka soo horjeeda sharciyada dalka iyo qaabka loo dhigo maxaan ku dhahdaa ee mudaaharaadyada. Maanta mudaaharaadka dabadii shirka jaraa'ida ay qabteen ee Cabdiraxmaan ku hadlayo waxay leeyahay sabtida ayaanu dhammaan gobollada ka samaynaynaa mudaaharaad, kaasina waa sharci darro kale oo ay ku dhawaaqayaan dhammaan gobollada ciidamada biliiska iyo ciidamada qaranka ee kale. Waxaan u sheegaynaa oo faraynaa in uu yahay mudaaharaadkaasi mid sharci darro ah, cidda hoggaaminaysaana sharci darro dalka ayay ku samaynaysaa. Marka waxaan leenahay dadkuna ha feejignaado. Saaka waxaa bilaabmay rabshado magaalada Hargeysa dhexdeeda laga bilaabay oo ay bilaabeen xisbiyada mucaaradkii siiba xisbiga wadani oo ay hoggaaminayeen madaxdoodii sare siday horeba ugu ballan qaadeen. Waxay ilaahay mahadiya rabshadaha inaanay waxna inagaga dhiman, wax dhaawac ahoo la sheegaana jirin. Kolleyba anigu xaqiiqada ma hubo, laakiin qaar jingad jeexday iyo qaar malaha balsanifeen intaba waa la sheegayaa. Xogogaalka mihi dhaawac culus layma sheegin. Rabshadaha maanta dhacay ee muddoba lagu baaqayay, lagu abaabulayay dadka iyo shicibka iyo dhallinyarada ee lalahaa ha la dhinto, ha la dhaawacmo, dowladdu marna may jeclaysan inay layso shicibkeeda, inay layso dhallinyaradeeda. Mustaqbalka loo samaynayo ee loo halgamayo, waxaan qabaa maanta inaanay siday u doonayeen iyagu waxba u dhicin. Ducadoodu waxay ahayd ha la dhinto, ha la dhaawacmo. Waa alxamdulillah haddana ciidan inaga dhiman, waana sidaanu jeclayn annagu. Xukuumaddu inay shicibkeeda layso iyo inay caruurteeda layso la abaabulayo, midna kumanay talagelin, amarna kumay bixin. Waxaa xaqiiqa ah sida warka aanu ku hayno in booliiska la dhagxiyey, la rasaaseeyey, weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga wadani security-gii la socotay ay rasaas ku furtay booliiska. Booliiskuna asagoo karaya aanu ugu jawaabin rasaas. Taas waxay u caddaatay ummadda reer Soomaaliland in lagu talagalay oo talagalku yahay in laga muujiyo jawladi Soomaaliland siiba magaalo madaxdeeda caasimadda Hargeysa, lana tuso caalamka in qalalaasa jiro, in amni darro jirto, in Soomaaliland burburayso. Taasoo ahayd arrintii mar walba ay ku ballanqaadayeen xisbiyada mucaaradka, taasoo ahayd qoraalkii nagaga soo noqonayey bulshada caalamka ee ay u qorayeen ay lahaayeen Soomaaliland way isdilaysaa, qalalaasay gelaysaa, way burburaysaana soo kala gaadha. Muraadka ugu weyn ee laga lahaa sawirka maanta ka dhacay Hargeysa iyo ka lagu baaqay ee maalinkan maanta la leeyahay gobollada dhan laga sameeyey waxa weeye caalamka dowladaha kale
inay ku qanciyaan inay soomaalida xasilooni daran tahay, inay burburayso, inay amni darro gelayso, inay isdilayso. arrinta ayada ah waxaynu u gallay halgan dalkeennan dheer oo qadhaadh inaynu dowladnimo helno, halgan intii ka dheer oo dhowr iyo soddon sannadood ah, oo inaynu amni iyo istiqraar helno caalam ka mid noqonnana waynu gallay. intaa ha ku fakiro in dib loo celiyana waa ayaan darro maanta Soomaaliland ahay. waxa dhacday oo aynu ka war haynaa inaanay soo codsanne ay yidhaahdeen dowladda waxaan ogeysiinaynaa inaanu mudaharaad doono. wasiirkii amniga waa kan iyo dhaca taagan imakana hadlayay, wuxuu yidhi dariiqeedii soo mara aan isu nimaadno siday u dhici jireen mudaharaadku aanu samayno lama ajiibinno looma imano. mar haddii aan loo iman taasi waxay u eg tahay ama ay ku caddahay xisbiyadii mucaaridka ahaa inay sharciyaddii faraa ku qaateen maanta. anigu ogtiino oday baan ahay hore oo dowladii horena ka soo shaqeeyey, tanna maanta wasiir ka ah. halkan maanta waxay soo taagay hadda ka hor mudaharaadku u dhacaa mid sharciya iyo mid sharci darraba. dowladda markaa joogtuun baa daweysa ama cilaaj u samaysa. hadda ka hor 2008-dii waxaa jirtay sidan oo kale mudaharaado sharci darro ah oo ay sameeyeen xisbiga kulmiye. marka anigu waxaan ahaa wasiir, dowladdii udub baanan ka ahaa. subaxii aa wada ogtihiin ee xisb kulmiye shirka intuu ka soo dararay xaruntooda ay dhinacyada ise soo qabsadeen guddoomiyahoodii oo ilaahay saantaa ku adkeeyo cibirkiisa ha raajiyay axmed siilaayo maanta jooga, maxamed kaaxinkan maanta dhinac tagan oo wasiirkii daakhiliga ah, muuse biixi oo maanta madaxweynaha ah. dowladdaydii markaa joogtay rasaas bay kala hortagtay, waana lagu dhintay mudaharaadadii ay sameeyeen, waana lagu dhaawacmay, waxaana la badbaadinayay maalinta qaranku inuu fawdo galo. maantana waa sidii oo kale, maantana waa sidii oo kale. waxaan xusuustaa maalintaa oo maanta dan laygu garay. maalintaa waa adigii lahaa, qaranka waa la badbaadinayaa, rasaasta waa lagu ridayaa kulmiye ah, maantana maxaad leedahay? maantana qaranka waa la badbaadinayaa, amnigana cidna faraa ku qaadan mayso, ninkii ku qaatayna xoog baa lagaga dhigayaa, xoog baa lagaga dhigayaa. waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridka ah, dowladdu mar walba albaabadeedu waxay u furnaayeen muranka sharciga taagan in maalinkan maanta laga garnaqsado oo sifo sharciya looga garnaqsado oo maxkamadaha la tago oo laysaga yimaado. waxba ku faa'iidi maysaan maanta, khasaare badan ma dhicin, laakiin khasaarihii waa ku dhawaaqdeen. waxba ku faa'iidi maysaan in dadinto, waxba ku faa'iidi maysaan in la dhaawacmo. wax isbeddel oo ku imanaya ma jiro. xukuumaddu marnaba sharciyadda ka bixi mayso. sharciyadday ku jiraysaa haddii gaala inoo timaado iyo haddii dadka jooga dalka kicisaan oo ergan noqdaan, mar walba xukuumaddu sharciyadda ka bixi mayso. sharciyadda aan ka baxnana waxa weeye jangal loogi aan ku noqonno oo beelaheenna iskaga noqonno. taan iyo maxamed kaaniya dhib badanba kuma ogin, laakiin ciddii anfacaysaabaanan garanayn. marka waxa weeyaan madaxweynaha dalka maanta jooga iyo wasiirka daakhiliga kaga tegi maayaan mudaharaad iyo annaku toona kuna bedeli maayaan ra'yigoodii sharci ay hayeen. waxaan leenahay miiska wada hadal ku soo noqda, waxaanu leenahay rabshadda dalka ka daaya, waxaan leeyahay oo horarag uga maahmaahay wanaag waxa ku weydaan iswaal kuma mahiibtaan, muggii weel ma dhaafeetolow mooskayaan duminin. cidina iswaal iyo degdeg iyo xabad iyo hanjabaad waxba kuma hesho. dariiqa saxa waxa la doonayo ha loo soo maro, haddii la diido dee nin walba wixii uu kasbado ee sharci darro ah ee uu sameeyey ayuu faa'iidayaa. waxaanu leenahay dadka shacabka ah, dhallinyarada, ardayda itixaamada u fadhida, dadka loo baaqaya la leeyahay dhinta, mustaqbalkiinni baa la burburinayaa, qarankiinni baa la burburinayaa. muuse biixi iyo maxamed kaahin iyo cid wal oo soo halgantayba cidday u halgamayeen midhaha la doonayo in looga tago waa idinka ubadka yagi ah, ha iska burburina mustaqbalkiina. waalidiintu ha qabsadeen caruurtooda. dadku wuu kala bixi, waa la hubaa,
dadka baa mushtariga ah dadka wax garadka ah culimada diinka waalidiinta mid walba waxaanu leenahay sharciga wadani ha ku soo noqoto uciid ha ku soo noqoto diyaar baan u nahay ka hortaga wixii dalkiina burburinaya ingiriis iyo mareykan iyo talyaan cid kasta haday inoo timaado nin walba sharci bay dalalkooda sharciga ku dhaqmaan oo kala lagu dhaqmayaa waxa leeyahay sharcigaas aanu kala baxaynaa cid gacan maroojinaysa dowladan ma jirto cid xoog wax kaga qaadaysa ma jirto cid masruuftaa ma jirto ilaahay bay hoostaagan yihiin cidba ma hoostaagna kale cidiba ma aqoonsana ninka maanta loo habranayaa ee loogu yeedhayaa somalilan waayo waxa weeye somalilan isku tashi baa halkan ku gaadhay isku tashigina way ku soconaysaa halka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa ha loo noqdo sharciyadda haddii saf sharciyadda faraha loo qaato awood bay dowladdu u leedahay inay sharciyadda xaslato oo nabadgelyada iyo amniga iyo istiqraarka dalka inay sugto wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu